الله الرحمن الرحيم كل طوعا وناكسن كسو دبادا وراركي ودن بيه صومالي دا يعالم كا آد مال مالي والبكا داوتان هر صعد ميديا ماانتا برنامج كي آتكو داون دون تان وحا كامد نقون دونا فيل صومالي او ورفر حد لي اقود بسي صومالي كونو أمانتي وحي سميسي صومالي ورشو السير اي او سعودي غلاد معصيني هاي توركي جو او لغاور هلي magacyada masuul loolan adag ugu jira halkii uu ka dhintay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso dowladda Kenya oo shaacisay inay difaaciso Axmed Madowe intaas waxay ahaayeen qodobadeena wararkeena ee hor socod media haddana waxa ku soo dhawaatan ayko faafsan fadlan hadii aad ku cusubtahay channelka subscribe sar in la sii wada asxaabtaada waan ku maasantahay daawashada aad daawaneyso dowladda Kenya ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ee ku taageerayso doorashada la filayo in dhawaan ee ka dhacdo magaalada Xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose sirkaal ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ee ku waramaya wargeyska The Standard ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay madaxweyne Axmed Madowe sidoo kale sirkaalkan oo qariyay magaciisa ayaa xusay in Kenya ee difaaciso Axmedow isla markaana ay ku hoolan tahay sidii uu mar kale u soo laaban lahaa doorashada waa mid muhiim ah inoo ah maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ka shaqeynayaa sidii uu ku soo noqon lahaa Axmed Madow ayuu yiri sirkaalkan sidoo kale wuxuu intaas ku daray in madaxweynaha Jubaland uu yahay siyaasiga kaliya ee aaminsan tahay Kenya isla markaana ku xulufan tahay sidii hadalka u dhigay ugu dambeyn wuxuu masuulkan hosta ka xariiqay in ciidamada Kenya aysan ka bixin doonin magaalooyinka Kismaayo ee Dublin kana difaaci doonaan Al-Shabaab warka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xili haatan loolan adag culays oo kula kulmayo Axmed Madowe oo doonaya in uu markii saddexaad loo doorto xilkaasi xafiiska madaxtooyada Soomaaliga ayaa la sheegay in saacadihii la soo dhaafay ee buux dhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiin doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqo magaalada Muqdisho ilaa todoba qof iyo siyaasiin ah isla markaana hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay siifiga waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadlay arrintan warar ay heshay ee hor socod media ayaa heshay magacyada qaar ka mid ah xubnaha doonayo inay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo qaarkood rajo wanaagsan ka qaba xilkan dadka ee ogaatay hor socod media ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu duq magaalada Muqdisho ayaa waxa kale yihiin Yuusuf Cabdi Gaare Yuusuf Jaale agaasimihii hay'adda dowladda iyo siyaasadaha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqo joojin uu ku sameeyay wasiir Omar balse ninkan wixii saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Yuusuf Jaale ayaa wajahaya oo kaliya diidmada qeyre ee weligooda heshiis noqon Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinaya isla markaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duq magaalada Muqdisho Washington waa saaxiib dhow yihiin wasaaraha Soomaaliya sidoo kale isku guumxuma madaxweynaha dalka waxay si qana muddo ku dhow 40 sano ka badan waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan Ali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya wuxuu ka tirsan yahay shaqsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiye Riiso Ali Gacal waa in xilkan loo magacaabo dalbaday beesha uu ku dhintay Riiso sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee dhowaan halgeysa kula kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi Nabdoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminayay odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi
kala soo wareegay 19 maxbuus oo cafis u fidiyay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaar ku-xigeenka ugu warbixiyay sidii Soomaalimada xushmad iyo qadarinta lahayd loo soo dhaweeyay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku ammaanay soo dhaweynta Soomaalimada leh ee uu ku qaabilay odayaasha gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaar ku-xigeenka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyay gacanta ay ka geysteen in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xorriyadooda dibna ku dhiirrigeliyay in ay sii wadaan doorka ballaaran ee dhaqanka ku leedahay bulshada dhexdeeda. Intii uu kulanka socday ayaa odayaasha waxay codsadeen in la soo daayo oo ayna cafis loo fidiyo muwaadiniin kale oo dhallinyaro ah isku xukun ahaayeen oo ku xiran Puntland iyo xabsiga dhexe ee dalka. Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday hirgelinta qorshe sir ah ee kaga codsanayso dowladda Turkiya kadib markii Maxamed bin Salman uu dulqaad dheer ah u muujiyey madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, taasoo salka ku hayso dilkii wariye Jamal Khashoggi. Qorshahan sirta ah ayaa lagu faafiyey warbixin qarsoodi ah iskugu jirta kuwo sir ah iyo kuwo furan oo xog ogaal ah oo ay diyaarisay xulufada boqortooyada ee Imaaraadka. Warbixinta sirta ah waa mid ka mid ah qormooyinka taxana bil ah ee soo saarta xarunta siyaasadda Imaaraadka Imaraated Policy Center oo xiriir dhow la leh dowladda iyo hay-adda ammaanka Imaaraadka. Qorshahan sirta ah oo ahaa warbixin bilaha ee Sacuudiga, taasoo la qoray 24-kii May 2019, ayaa lagu sheegay in lala wadaagay madaxda ugu sareysa Imaaraadka, laakiin laguma daawicin maragta ay leedahay xarunta siyaasadda Imaaraadka Emirates Policy Center. Hase yeeshee, nuqul ay heshay jariiradda Middle East Eye ayaa soo bandhigtay sirtan. Jariiradda Middle East Eye ayaa qortay qorshaha Riyaad ee bishii May, waxayna lagu dejiyey ujeedo lagu howlgalo oo lagu curyaamiyo dowladda Turkiga. Jariiradda waxay kale leedahay qorshaha ugu weyn waa in la adeegsado xaalad kasta oo macquul ah oo culays lagu saarayo dowladda Turkiga, laguna wiiqayo awoodda madaxweyne Erdogan iyo mashquul looga dhigo arrimaha gudaha dalka Turkiga, taasoo hoos u dhig doonta awooddiisa, fursadaha uu noqon doono mucaaradkiisa, ama in dhibaatooyin dhaqaale oo si xigxiga lagu xiro, taasoo sababi karta inuu qalad ku dhaco kadibna ay warbaahinta dalka iyo midda dibadduba ay lafaguraan. Wargeyska Middle East Eye ayaa su'aalo ka weydiiyey saraakiisha xarunta siyaasadda Imaaraadka mashaqada taagan, laakiin way ka gaabsadeen, ayay tiri jariiradda. Qorshaha Riyaad ayaa ah in mudane Erdogan lagu xadido ka qaybgalka iyo arrimaha ka dhaca gobolka bariga dhexe. Boqortooyada Sacuudiga ayaa bilowday inay si tartiib ah u joojiso maalgashiga shirkadaha Sacuudiga ee Turkiga ku sugan, in la yareeyo dalxiisayaasha ku tamashleeya dalka Turkiga kadib dad loo jiheeyo wadamo kale oo ay u dalxiis tagaan, in Sacuudiga ay yareyso iibsiga alaabta ka imaanaysa Turkiga iyadoo daciifiso lahaanshaha siyaasadda gobolka iyo midda dalalka Islaamka. Wargeysku wuxuu tilmaamay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salman uu qaatay go'aan isku difaacayo eedeyntii Ankara ee salka ku hayso dilkii wariye Jamal Khashoggi, sirdoonkii raggii dilay iyo dilkaas uu abuuray oo cara ku timid adduun weynaha, iyo in dowladda Turkiga ay soo bandhigtay caddeymo ku saabsan dilka wariyaha. Sirta la helay ayaa tiri madaxweyne Erdogan aad ayuu ugu fogaaday ololihiisa ku wajahan boqortooyada, gaar ahaan dhaxal sugaha isagu adeegsaday qaabka ugu xasaasisan ee dilka wariye Jamal Khashoggi. Warbixinta ay diyaarisay xarunta Imaaraadka ayaa tiri Ankara maysan keenin wax caddeymo muuqda lagu kabayo baaritaanka Sacuudiga ku saabsan dilkii wariye Jamal Khashoggi. Taa beddelkeeda, Turkiga wuxuu duusiyo warfaafinta warbixinadaas oo dhammaantooda lagu talagalay in qalqal loo geliyo sumcadda boqortooyada iyo midda dhaxal sugaha Maxamed bin Salman. Warbixintu waxay intaas ku dartay xukuumadda Riyaad miyaysan ku darin inuu Mr. Erdogan ku guuldareystay hadafkiisu ahaa inuu arrintan dilkii Jamal Khashoggi adduun weynaha
garwadeen ugu dhigo laakiin Riyad waxay leedahay waxaa la joogaa waqtigii argoosiga sida lagu sheegay warbixinta kaasoo baxday xarunta siyaasadda Imaaraadka ee adda CII iyo aqalka Kongareeska Mareykanka ayaa ku qancay warbixintani soo bandhigtay Turkiga ee ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi sidoo kale CIA iyaduna warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay inuu Maxamed bin Salmaan amray dilkii wariyay una lahaa fikraddii howlgelinta xubnihii dilka geystay CIA. Warbixinta soo saartay waxay tiri ma jirto sabab la'aan arrintan ka dhici karto. Maxamed bin Salmaan oo aan ogeyn ama aan ku lug lahayn sida hore u daawacday jariirada Washington Post. Cadeymaha soo idil waxaa ka taban yimid mid saameysan qaramada midoobid qaybteeda qaabilsan arrimaha aadamaha taasoo haweeneyda kiiskan u qaabilsaneed Angeles Khalmareed ee tiri dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa amray dilkii wariyay Jamaal Khashoggi isbuucii tagay ayaa soo shaxbaxday xogtan ay qortay Imaaraadka iyo sirta ah Sacuudiga ayaa amar ku bixiyay in la hakiyo 80 gawaari oo xamuul ah ganacsi ah oo iskugu jira dhar iyo daawooyin kasoo degay dekada Dubai ee Sacuudiga. Waxaa kaloo la hakiyay 300 oo container ay ku jiraan qudaar ganacsi oo ka timid Turkiga laguna joojiyay dekada Jidda isla Sacuudiga. Waxaana sidaas qoray jariirada Middle East Eye ee kasoo xigtay saraakiil mowduuca la diiday. Waxa ayna hoos u dhac ku yimid dalxiisayaasha tagi jiray Turkiga taasoo horey u ahayd 276,000 hadda noqotay 234,000 iyo 6 bilood ee ugu dambeysay sanadkan 2019. Sida shaacsiga wasaaradda dalxiiska ee Turkiga, Sacuudiga ayaa Turkiga ku maalgeliyay adduun dhan $2 bilyan sanadkii 2018. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, isla sanadkaas Turkiga waxay dhoofiyeen Sacuudiga ganacsi gaaraya $2.64 bilyan halka Turkiga albaabada ay kasoo dhoofiseen Sacuudiga ay gaartay $2.32 bilyan. Sida ay ku waramaya Imaaraadka, waxaa muuqata in madaxda Sacuudiga ay sii xumaanayso xiriirka ay bilaabeen inay Urdigan ula dhaqmaan sidii nin cadow ah oo kale. Sidaas waxaa iclaamiyay Boqor Salmaan isagoo kalaba labeen, taasoo waxay caddeyn kartaa in amar la siiyo guddiga talabixinta shirarka ururka golaha Islaamka ee ka dhacay.